والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم المركهرة وحان يلاهي مهديس كسكو كذب أنو مهنقا إنا سو لوين هينا الآن أول مهنقا إنا إلاهي كسكو إن ولا عليه سو دياري أما ضد إلاهي قران كسكو متاني في سورة النساء أو أغون كلا نقضي مرك إسوي ما دان الحوق له ضد كسر ديار ما تنا كلا وعلماء الدين كعلماء الإسلام ما كان حلق قرن تيم كذا وزارة الأوقاف في وزير كي تيم القرآن في سورة النساء يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم مركضتك أمر كأي يتلظى له أو إلهي الرسول كيسي الله والفاقي تفسير كحوك وعلماء وعلم الدين كا إيا ضفك أمر كبحين ودور ما مريا ما ملك ما ومؤقت وكم يلقارن أما دور كيما دين ama tacyiin la ku yimaadeen muddada isagaa iyagaa amarka bixinayaan ama culimadu waa sifa daatiya rabbi subxaanahu wa tacaala aqoontan uu baray diintanuu baray ku camalfalayaan cadaaladda xambaarsan dadkan ay barayaan xataa ay maamulka ku jeynayaan taasi waa sifa daatia intaa kadib waxaa wy maadaama qurbo joogta laabay saddex iyo soddon sano

waxaan natamanaa inaanu ilahay noo sahalo inaan dib uu soo laabano laakiin wadankii lasii diyaariyo qodobka labaad wax ka qabadka ama waxtarka waxaa kamida sa ogtihiin bilyons doolara ayay qurbo joogta ay wadanka soo gelayaan waxaan hadda kusii xoojinaynaa inay taageerada sii laba jibaaraan saddex waxaan rabnaa in dadka qurbo joogta ama qurbada ku nool oo diinta iyo maadada isku daray in laga faa'iidaysto lana soo jiito qabo fara badan oo ka mid a waxaan u soo jeedinaynaa qurbo joogta inay mashaariic fara badan ilaahaybaa maskax yambaal siiyay inay waddankooda dib u maalgeliyaan shirkado asaasaan hakuwa jira inay sii xoojiyaan sidoo kale jaanibka waxbarashada inay xoojiyaan sheekh yuusuf aa sheegay oo isaguna ree minesota isla nahay waxaan u mahadnaqaynaa oo kale kasakow ilahay ka sakow iyo madaxtooyada iyo awqaafta shirkan maanta abaabulay in walaaladiina soo gaarhsiiyey wakhti farabadan geliyey suldaan qorena keli u ka sheegay doctor libaan iyo sheekh soomow oo wakhti farabadan geliyey oo telefoonka abeyni maaliba nala daba taaganaa